مسؤولين تقبل كي يكدق مدى بربرا يا مانتا كاقب غلي مناسبة لغو اي حلالك كولك لو ريقين سدوية هوري وسارة دا قرشين تا قران كا يقبل كساحل عبدالله اسماعيلي ياسيني يسودو كلي سدوها عصوبي دوال لوسو مقعابي مناسبة دا حلالك كولك لو ريقين لبدا يسدوها يا وحا كسو قيب غلي قدوميها قبل كساحل ما يركو حقين كدق مدى بربرا مسؤولين سرسرو كسعوتي وسارة دا قرشين تا قران كا مارياها وكالة بيها يسدو كلا بضيبا يسدو وياشا وساردها لما هدولد دا قبل كساحل وحان وغورين هذا الكسو جيدي يسدوه هوري وسارد قرشين تقران كا قبل كساحل عبدالله اسماعيل ياسيرو كوحق ورمي مددا دير وسوها يحل كا وسارد قرشين تقران كا قبل كساحل ايا وحيابه وقبسو مي وسارد قرشين تو وحا اي كمي تحي وساردها اي هقاميان dadka aqoonyahanka oo wasaarad farsamo oo wasaarad aqoonyahan oo wasaarad qorsheynad oo wasaarad xuquuq ururad oo wasaarad oo albaabkii laga soo galay wadanka ee hay'adaha caalamiga ah international community way ka soo galayeen aan marka waxaan leenahay saaxiib Cabdikariin ku soo dhow wasaarada aan anagu xafiiska markii aan furnay halkan xafiiska wasaaradda qorsheynta labada kun iyo tobankii magaalada sidan maahayn wadooyin may lahayn library may lahayn stadium may lahayn cusbitaallo may lahayn secondary school waxaa furnaa iskuulka bursado qura degmooyinka gobol MCHEO cusbitaallo may lahayn alxamdulilah maanta oo ay ka soo wareegtay 13 sanadood waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xilkii wasaaradda qorsheynta halkan aan ku wareejiyo sidoo kale waxaa halkaas isaguna hadal ka soo jeediyay sidowaa cusub ee dhawaan loo soo magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka saaxil Cabdikariin Cismaad Jaamac qodobkayga labaad waxa uu noqonayaa ballanqaad runtii aniga oo muhiimadda ay qaranka u leedahay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka aniga oo rasuul in wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku ay tahay hagaha iyo hormuudka qorsheynta iyo taabagelinta horumarka qaranka Soomaaliland aniga oo rasuul qulayska iyo shaqada adag ee taala wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka gobolka Saaxil waxaan ballan qaadayaa qarankayga iyo gobolkayga baa inaan ugu adeegi doono heerka ugu sarreeya ee mas'uul dowladeed ugu adeego qarankiisa waxaan ballan qaadayaa xafiiska wasaaradda inuu u shaqeyn doono sida loogu talagalay subax ilaa waqtiga ugu dambeeya waxaan ballan qaadaynaa adeega wasaaradda qorsheynta qaranka in gobolka Saaxil aanu geyn doono degmo walba iyo tuulo walba oo gobolka ka mid yahay maadaama aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyay ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Saaxil sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waan ilaaway sidii hore wasaaradda qorsheynta gobolka Saaxil saaxiibkay ama walaalkay Cabdulle Ismaaciil Yuusuf oo runtii aan u mahadcelinayay waqtiga badan 12 sano ee gobolkiisa u soo adeegayay runtii waxaan ka codsanayaa inuu markaa nala shaqeeyo garabkayga ahaado maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berber ayaa sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda qorsheynta qaranka ee heer qaran qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka cuqaasha iyo xubno ku hadlayay afka isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda oo iyaguna halkaas hadal ka soo jeediyay ayaa soo dhaweeyay isuduwaha cusub sidoo kale la sii sabootay isuduwihii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil Cabdalle waa in akadeemiga oo aan muddo saaxiib ahayn oo aan soo wada shaqeynay adigu muddo Cabdalla waxyaabo badan ayaa lagu xusuustaa oo kale ah isku dubaridkii iyo qorsheyntii wasaaradaha ee gobolka Saaxil iyo wasaaradda qorsheynta heer gobolba saaxiib waan ku hambalyeynayaa waxqabadkii aad soo qabatay dadaalkii aad muujisay xafiiskii cusbaa aad dhistay hal dadaalkii aad soo gaartay wasaaradii qorsheynta wanaagii aad muujisay waan kugu hambalyeynayaa walaalo hambalyo baan ku leeyahay waxa kale oo soo dhaweynaya ama aan u ducaynaya oo maanta duco mudan isduwaha cusub Master Cabdikariin oo isagana aan leeyahay fadal waxaan kugu soo dhaweynaynaa kursigan cusub xilkan cusub xafiiskan cusub waan kugu ducaynaa in Alla kuu fudeeyo waad sii dallacaysaa Cabdallow kursigana waa laga tagaayo aniguba kanna waan ka tegay dhowr kalena waan sii maray marka waad sii soconaysaae waxaas kuraasta waa wareejinta waa shaqo caadi ah
xisbigaa kulmiya ku jooga kamid ba tahay shaqooyinkii dalkii oo dhan baabanaan aqoontaadu way fiican tahay marka ha warwareed abdalla oo isagoo yar oo dhalinyaro ah ayuu gobolka wuxuu ka noqday isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ayuu ka noqday si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu muddada dheerba u soo shaqeynayay waa sagootayna cabdalla waxaan ku sagootaynaa xilku waa qoriisu dhib sidaa hore loo sheegayo inuu cabdalle maanta waxa weeyaan xilkii uu hayay ka dallacay waxaanaynu u rajaynaynaa cabdalle ilaahay jalla wacalaa xilkan xilka weyn in ilaahay qarankan soomaaliya ilaahay igu dhiibo ama wasiiro noqoto ama agaasiibo guudba ha noqotay allah siiya ulaana cabdikariin oo xilka la wareegay isagu dhaleeda iga dambaysay ah laakiin niman akhlaaq iyo adaab iyo leh waxaan leeyahay waa naftaada ka qaado naftaada u qaad waxa weeyaan gobolkani saa la socotaan waa wadnihii waddanka wuxuu u baahan yahay in waxa weeyaan la xoojiyo xafiis kasta oo ay institutionada dowladdu ku leeyihiin gobolkan annaguna waxaan ka mid nahay institutionadaas u baahan in xafiiska la xoojiyo waxyaabaha muhiimka u ah ee iskuduwaha cusub ee la magacaabayo ee aan doonayo inaan afka ku dhufto waxaa ka mid ah inuu iskuduwuhu xoojiyo xiriirka ay la leedahay wasaaradda qorsheynta qaranku hay-adaha kala duwan ee ka hawlgala gobolkan hadday noqonayaan hay-ado waxa weeyaan lokala iyo hay-ado kale oo caalamiya in dhammaan xogahaas oo dhan aanu doonayno inaanu helno si aan ula xisaabtanno ama aan u dabangalno ama aan uga helno xogo kala duwan hay-adaha ka hawlgala gobolkan waxaan u hambalyeynayaa isuduwaha cusub cabdikariin cusmaan waxaa leeyahay ilaahay ha kugu asturo xilka ballaadhan wasaaradda qorsheyntuna waa wasaaradda lafdhabar u ah qaranka oo wasaaraddii qorsheynta qaranka dhammaan qorsheynaysay arrimaha qaranka oo dhan ilaahay ha kugu fududeeyo xilka ha kugu asturo isuduwaha iyo isuduwihii hore cabdallana waan u ducaynayaa waan sagootinayaa waxaana u ducaynayaa waxaa leeyahay halkaas iyo meel ka sarraysa waanad ku mahadsan tahay qarankaaga muddadii dheereed ee sida wanaagsan ku soo shaqaysay mayor ku-xigeenka degmada berbere nuur cabdi jaamac guddoomiyaha gobolka saaxil cali cabdi cabdillaahi cali casow iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa u duceeyey isuduwihii hore wasaaradda qorsheynta qaranka sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub waxaana ay u ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka saaxil kolley munaasabadan imankaynu joogno hadal badani kama furna waa labadaa isuduwe isuduweheenni hore cabdalle iyo isuduwaha cusub ee qorsheynta qaranka aan xilkii u kala wareejinayno isuduwaha hore waxaan leenahay wixii aad qarankaaga u qabatay taariikhdaa ku sheegin ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo isuduwaha cusubna waxaan leenahay hawsha adag ee ku taala allaha kuu fudaydiyo waan u ducaynaynaa sidaa u codsadayna waa la shaqaynaynaa garabna waa siinaynaa marka hore waan sii sagootiyaynaa isuduwihii hore oo runtii aniga anaan shaqada in badan anaan isku soo gaadhin waxaana soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub oan leenahay waxaad ku soo biirtay isuduwayaal isku xidhan oo aqoonyahana oo wiilal iyo gabdhaba ka kooban oo runtii intii gobolka aan joogay shaqadooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin aan u bogay ayaad ka mid noqon doontaa in badan oo ka mid ihina ay cusub yihiinba oo anay wax badanba kaa soo horrayn baad adiguna safkaasaad ku soo biirtay wasaaradda qorsheyntu wasaaradaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay kolleyba anigu ka guddoomiyo gobol ahaan wasaaradaha aan markiiba calaamadiyaan wasaaradda qorsheynta aan istuul taagay bay ka mid ahayd maxaa yeelay waxaan gacanta ku haynaa oo isuduwe aad la soo kulantay maadaama aniguna aan gobolka ku cusubahay waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii horumarinta ee qorshaha gobolka oo isuduwayaashii kaa horreeyey iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba aan sii wada bilownay kaas baad runtii adigu hormuud ka noqon doontaa waa faysal aadan ismaaciil telefishinka qaranka somaliland berbera